madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeli iyo wafdi uu hoggaaminayo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha ganacsiga caafimaadka gaashaandhigga beeraha gaasimayaal guud iyo afayeenka xisbiga talada dalka haya ee kulmiyo ku sugan magaalada Boorama ayaa habeenimadii xalay kulan isugu jira 14 sharaf la yeeshay musharrixiinta xisbiga kulmiyo golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee degmada Boorama kulankan oo ujeedadiisu ahayd isbarasho iyo sidii musharrixiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Boorama loogu dhiirigelin lahaa sidii ay u soo bandhigi lahaayeen tartan wanaagsan isla markaana wadajir wajihi lahaayeen doorashooyinka isbarkan ee dabayaaqada bishan ka qabsoomi doonta Soomaaliland. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdaliye ka degmada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka Hawdal Cabdiqaadir Roojar. Waxaa maanta magaalada Boorama wafdi uu hoggaaminayo soo gaaray madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici iyo wafdi ballaaran oo wasiirada gobolka batalaya. Runtii halkan maanta waxaan isugu nimidnay kulan weyn oo ballaaran oo dhiirigelin iyo dardaaran labadaba isa saarnaa hadalo badan iyo dardaaran iyo magaranaysa ayay halkan waa laga soo jeediyay dhiirigelin badanna runtii murashixiinta labada gole ee golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba labadoodaba runtii hawlweyn oo halkan si fiican ugu qabsoontay bay ahayd. Intaa kadib waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici isagoona hadalo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira u jeediyay musharrixiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Boorama. Waxaan caawa halkaas ku nimid runtii Ilaahay baa mahadle inaan musharrixiintii isku sidkanaa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka degmada Boorama in annagoo madaxdii gobolka ah islamarkaana xisbiga kulmiyo ka socda inaan ku dhiirigelino sidee tartan habboon doorashada soo socota ee dhici doonta insha allah 11-ka bisha May inaan tartan habboon oon xnaf lahayn oo dhaqankiisa wanaagsan iyo maartay tartan fiican si uusan u gal lahayeen musharrixiinta ka socda gobolka Awdal kana tirsan xisbiga kulmiye oo inay noqonin doorashadaasi maanta soo socota doorasho yooyotan iyo isjiijiid isqabqabsi midna dhalisa sida waxaan kaloo halkan isku soo taagnay ama aan ku dhiirigelinaynaa in xisbinimo isku kaashadaan inta golaha deegaanka ee degmada Boorama ka sharaxana ay dadka iska bartaan isna kaashadaan oo ay fahmaana in isku xisbiyo isku ujeeda yihiin oo degmo kaliya u wada tartamayaan inta golaha wakiilada ee gobolka Awdal ka tartamaysaana in iyaguna gartaan in isku xisbiyihiin isku ujeeda yihiin una socdaan in qaranka Soomaaliland sidii intii calafka Alla uga dhigo ugu daro ee ku soo baxday ay ka fikirayaan inay noqdaan kuwa dhisa qaranka Soomaaliland oo ujeedada iyo yoolka qaranka Soomaaliland leeyahay kuwi gaadhsiin lahaa inay isku dhigaan oo taasaan martay ujeedada weyn ee ugu nimidna gobolka ay ahayd. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay iyagoo si waayasan ku soo qayb galay runtii iyagoo isku dhan labadii golihii wakiilada iyo golihii deegaanku iyagoo isku dhan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ka soo qayb gasheen iyo jibida su'aal jibteen. Waan idinku ducaynaa insha allah waxaan leenahayna badiyaabo oo bahdeene intii soo baxdaaba waxaad ogaataan calafka lagu daro inaad dhammaantii soo wada baxdeen oo dee codkiina ku soo baxayaan codogtii Soomaaliland codka waxa lagu qaybsanaya waa proportion kolka proportionka lagu qaybsado ee golihii deegaanka tirada guud ee soo baxda 13 qof loo qaybiyo xisbigu intuu helo dibadna inta ugu sarreysa iyo xisbiga kulmiye ka helaysa xisbi kastana saa soo qoraya golaha wakiilada saasiga daalig marka wax ugaataan intii de soo baxda maayntiina kalena in codkiinu ku fadhiyaan oo jaalki yihiin oo xildhibaanayda ka inna matalaya ay yihiin. Wa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, magaalada Boorama.